maamulka galmudug ayaa waxa ay si kulul uga hadleen nin 23kii bishan ay ciidamada amaanka dowlad goboleedka galmudug ay ka qabteen magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug laguna tuhmayay in dhaqdhaqaaq lid ku ah amaanka uu ka waday deegaanada maamulka galmudug ninkan oo ay xabsiga kala bixeen ciidamada nabad sugidda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyagoo amar ka haysan maamulka galmudug ayaa waxa ay maanta golaha wasiirada galmudug ansixintoodii kadib kulan degdeg ah oo ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada magaalada cadaado ay uga soo horjeesteen falka ay sameeyeen ciidamada amaanka dowladda dhexe Soomaaliya wasiirka amaanka dowlad goboleedka galmudug Cusmaan Nuur Taar dhule shir jiraa'id ku qabtay xafiiskiisa waxa uu sheegay inuu ka xun yihiin maamulka galmudug falka ay ku kacaan ciidamada nabad sugidda dowladda dhexe ee Soomaaliya lagana doonayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ninkaasi dib ugu soo celisan gacanta dowlad goboleedka galmudug bismillaahir rahmaanir rahiim Idris Cab waxaan halkan maanta u hadlaynaa kulanayaasheen walaa wasiirada sida arkayseen ba maanta la ansixiyay kulankoodii u horreeyay ayay waxay uga hadleen arrin ka dhacday galmudug arrintaasoo ah in ciidamada nabad sugidda qaranka ay nagu soo xadgudbeen sameeyeenna fal aan isleenahay kuma habboona la shaqeyntay dowladnimada taasoo ah nin maxbuusa oo ay qabteen ciidamada galmudug ninkaasoo ah nin aan ku tuunsanahay inuu ka shaqeynayay arrimo qalqal gelinaya ammaanka iyadoo noo socoto baaristii welina aanan arrintiisa gebagabayn ayaa waxaa dhacday qayb ka mid ah ciidamada nabad sugidda qaranka inay si qiyaan ah oo aan loo baahnayn oo kala fogeynaysa dowladda galmudug iyo dowladda federaalka ah ninka uga dhoofiyeen degmada gaalkacyo aada baan uga xunnahay waxaan isu naqaanaa inaan nahay stateka keliya ee ugu dhow dowladda soomaaliya wada shaqeyn fiican naga dhacayso waxaan ugu baaqaynaa taliska nabad sugidda iyo dhammaan dowladda oo madaxweynuhu uu weynyahay in ninkaas dib loogu soo celiyo dowlad goboleedka galmudug si aan uga gudanno waajibaadka aan leenahay dastuuriga waxaad ogtihiin dowladda soomaaliya iyo annaga waxaa naga dhexaysa wada shaqeyn aada u fiican waxayna wada shaqeynta ku imaan kartaa in la is-ixtiraamo ninkaasi dembiilaha ah oo innagu aan isleenahay waxaad waajib u leedihin aad maxkamad saartaan hadduu dembi yeesho dembigiisa ku qaadaan haddii uusan dembi yeelanna inaad sii daysaan xoriyadiisa loo soo celiyo haddii xaaladiisu cuslaatana ay naga go'nayd ama ay naga go'ntaaba sida aan horay dabeecadda noogu ahayd inaan la kaashana dowladda soomaaliya waxaad ogtihiin waxaa u dambeeyey dhacda soomaaliya in lasoo qabtay sheekh mukhtaar roobow oo ka mid ah kooxda shabaab waxaas gacanta ku soo dhigay dowladda koonfur galbeed iyadaa la geysay muqdisho wada shaqeynta ka dhacaya dowlad goboleedka awgeed sida laajligeed waxaan codsanaynaa annagoo ixtiraamayna wada shaqeynta iyo federaalismka in dowladda soomaaliya khaasatan nabad sugiddu qaranku ay ninkaasi dib ugu soo celiso dowlad goboleedka galmudug haddii aan taasi dhicin waxaan rajaynaynaa ama inay dhici doonto ama aan rajaynaynaaba in wax kale oo waxa weeye wada shaqeyntii dhan kale u dhigaa ay meesha soo geli doonaan. Cadaala Telefishinka Star TV cadaado.